bisha kowdeeda ilaa shanteeda suuqa Xayaad waxaa galaya qiimo dhimis xoog leh, taasoo ku sameynay qaybaha kala duwan ee suuqa sida maacuunta oo dhan oo aan gelinno oo 20% aan dhinay. Suuqa casriga ah ee Xayaad oo u shaqeeya hannaanka suuqyada wadamada horumaraya ayaa sameeyay qiimo dhimis ballaaran si loo fududeeyo iibka badeecadaha muhiimka ah ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaa hoos loo dhigay dhammaan qiimaha la kala siisto agabyada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo xilli lagu guda jiro bil dhammaadka oo curashada bisha cusub dhammaan dadku ay u soo dukaamaysi tagayaan suuqa Xayaad. Mas-uuliyiinta suuqa Xayaad ayaa sheegay in iyaga oo u turaya shacabkooda kuna raali gelinaya in ay qiimo jaban ku iibsadaan adeegyada ay u baahan yihiin in ay kaliftay in hoos loo dhigo iibka badeecadaha suuqa Xayaad. Qaybaha qiimo dhimista xoogan lagu sameeyay ee suuqa waxaa ka mid ah qaybta dharka, maacuunta, hilibka, kabaha, cabitaanada iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqa. Qiimo dhimista ayaa bilaabanaysa 1 bisha Oktoobar oo ku beegan maalinimada berita ah. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaad Mall ayaa sharaxaya xilligan waxa ku soo beegay qiimo dhimistan suuqa uu sameeyay. Dhammaan macaamiisheena sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan, waxaan la socodsiinaynaa sida caadada noo ahayd mar walbaba bil walbaba kowdeeda ilaa shanta inaan suuqa Xayaad Market labadiisa qayb ee kala duwan, Xayaad Zoob iyo Xayaad Talex, aan gelino bil walbaba kowdeeda ilaa shanteeda qiimo dhimis ballaaran. Sidaa daraaddeed, bisha kowdeeda ilaa shanteeda suuqa Xayaad waxaa galaya qiimo dhimis xoog leh, taasoo ku sameynay qaybaha kala duwan ee suuqa sida maacuunta oo dhan oo aan gelinno oo 20% aan dhinay, iyo decorationka iyo agabka oo decorationka oo agabka guryaha lagu qurxiya ah oo 20% asagana aan dhinay, iyo roogaga si lamida oo aan 20% dhinay, iyo waxaa kaloon ka marnayn hilibka noocyadiis kala duwan, hadduu yahay oodkac iyo hadduu yahay biskeyti iyo hadduu yahay isagoo caadi ah, iyo dhammaan cabitaanada qaybahooda kala duwan sida soft drinkiska ah iyo burka qamadiga oo dadka ay isticmaalaan dhaydka raba ama dadka raba miisaankooda inay dhimaan. Burka qamadiga 10 kilo, sidaasi lamida waxaan qiimo dhimis ku sameynay kabaha si guud, haday caruurta yihiin iyo haday dumarka yihiin, dhammaan markaa intaasoo dhan waxaan gelinay qiimo dhimis annagoo oo ogon leenahay inaan uga faa'iideyno shacabkeena ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda si aan ula qaybsano duruufaha iyo xaaladaha kala duwan. Sidaa daraaddeed, macaamiisheena waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iistaan qiimo dhimistaas ballaaran ee bilaabanaysa 1 bisha ilaa shanta ku eg. Inta badan marka la gaaro gabagabada bil waliba, suuqa Xayaad Mall oo ka mid ah suuqyada casriga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis ballaaran ku sameeya badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqaasi. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.